mahadsanid maxamed salaad bismillaahi raxmaani raxiim daawadayaal ku soo dhawaada wararka afrika oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi waxaana soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur Aweys Foodey daawadayaal qodobada aynu ku hayno wararka afrikana waxa kamida in ka badan 60 qof ayaa dhintay kadib markii doon ay la socdeen ay kula degtay jasiiradda Cape Verde ee ku taala galbeedka qaaradda Afrika warar dheeraada ayaa ka soo baxaya doon ay saarnaayeen muhaajiriin oo ku degtay xeebaha wadanka Cape Verde wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ugu yaraan 63 qof in la rumaysan yahay inay ku dhinteen kadib markii dooni ka timid dalka Senegal laga helay xeebaha dalka Cape Verde ee badweynta Atlantic sida sheegeen mas'uuliyiinta iyo saraakiisha hay'adda socdaalka caalamiga ee IOM afayeenka hay'adda socdaalka caalamiga Safa Mateli ayaa u sheegay saxaafadda in ugu yaraan 38 qof oo ay ku jiraan 4 caruur oo da'doodu u dhaxayso 12 jir ilaa 16 jir laga soo badbaadiyay doonta ay saarnaayeen oo ka sharaacatay xeebaha dalka Senegal doontan oo muddo ka badan bil ku jirtay badda ayaa toddobaadkani lagu arkay meel 320 kilometer u jirta deegaan badeedka Saay oo ka tirsan wadanka Cape Verde saraakiisha dalka Cape Verde ayaa ku baaqay in tallaabo caalami ah la qaado si looga hortago tahriibka sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Senegal ayaa sheegtay goor dambe in 37 qof la badbaadiyay oo u dhashay dalka Senegal iyo 1 qof oo u dhashay dalka Guinea inta badan dadka doonta la socday ayaa waxa ay ka soo jeedaan dalka Senegal wasiirka caafimaadka ee jasiiradda Cape Verde Filomena ayaa sheegtay inay gacmaha u furan yihiin oo ay soo dhaweynayaan dadkii doonta saarnaa ee la badbaadiyay sidoo kalena ay si sharaf leh u aaseen meedadka dadkii dhintay kooxda u dooda dadka muhaajiriinta ee dalka Spain ayaa sheegtay in muhaajiriintaasi ay saarnaayeen doon weyn oo kaluumaysi taas oo ka sharaacatay dalka Senegal 10kii bishii July ee sanadkan iyadoo ay saarnaayeen in ka badan 100 qof oo muhaajiriin ah kumanaan qaxooti iyo muhaajiriin isugu jira oo ka cararaya faqriga gaajada iyo dagaalada ka jira qaar kamid ah wadamada Afrika ayaa naftooda halis geliya kuwaas oo doonaya inay gaaraan ayagoo tahriibaya wadamada Yurub si ay u helaan nolol wanaagsan bishii January ee sanadkan kooxda gurmadka degdega ee dalka Cape Verde ayaa badbaadisay ilaa 9 qof oo qaxooti iyo muhaajiriin isugu jira kuwaas oo la socday dooni waxaana dhintay 2 qof oo kamid ah muhaajiriintaasi dadka muhaajiriinta ee bishii January la badbaadiyay ayaa waxay u kala dhasheen dalalka Senegal, Gambia, Guinea Bissau iyo Sierra Leone hay'adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ayaa qayladhaan ka soo saartay kufsi ay ku kaceen ciidamada gurmadka degdega ee dalka Sudan kooxda ciidamada gurmadka degdega ee marka la soo gaabiyo loo yaqaano RSF ee ka soo horjeeda ciidamada militariga ee dalka Sudan isla markaana udub dhaxaad u ah colaadda 4 bilood ka socota dalka Sudan ayaa hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo 30 qubaro ah oo ka tirsan qaramada midoobay waxa ay ku eedeeyeen inay ku kaceen kufsi iyo xadgudubyo dhanka haweenka ah hay'adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay khamiistii in kooxda RSF ay si cad u bartilmaameedsadeen haweenka iyo gabdhaha aan carabta ahayn ee ku nool galbeedka gobolka Darfur iyo sidoo kale dadka u dhaqdhaqaaqa diiwaangelinta xadgudubyada xuquuqda aadanaha intii ay socdeen iska horimaadyada agaasimaha qalalaasaha ee hay'adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay بالكيس ويلي ايا هذا الأصوات صار كوشاقي إن عيدمدا قرمتكا دقدقا إيا مليشيات كتاغيرسن أي مسؤول كيهين ترى كفسي إيا الدنبيا كلا أو دقال انتي أي كوكو دجرين ويركودا مقالدا جنينا أو كتالا قلبيت كدارفور دالك السودان ايا شان إيا طبانكي بشي أبريل إيا سند كان وحاو قلي فوضو إيا دقال كدي مركي أي سكوري مادين ciidamada gurmadka degdega RSF iyo ciidamada qalabka sida ee dalka Sudan kuwaas oo ay kala hogaaminayaan laba generaal waxaana ilaa iyo hadda markaasi socda dagaal u dhaxeeya labada dhinac ugu yaraan 4,000 oo qof ayaa lagu qiyaasay in lagu dilay iskoorimaadada ka soconaya dalka Sudan sida uu sheegay xafiiska xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay iyo dhaqdhaqaaqayaasha iyo dhaqaatiirta goobaha caafimaadka ku sugan inkastoo dhaqaatiirta qaarkood ay sheegayaan inay suurtagal tahay in dhimashadu ay intaasi ka badan tahay tirakoobkii ugu dambeeyay ee qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in colaadaasi ay barakicisay in ka badan 4.3 milyan oo qof iyadoo sidoo kale in ka badan 1 milyan oo qofna ay u qaxeen dalalka deriska la ah dalka Sudan sida dalalka Masar, Jaad, Ethiopia, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo dalka Koonfurta Sudan. Daawadayaal markana waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee wararka Afrika. Madaxda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa si kulul uga hadlay dil ka dhacay deegaankaasi toddobaadkan. Waxaan qabiil ma aha قبيل ساستانا مجران وحن وا كريمنالز لقد والقرنا يسمى وحن وا ميليشيا توغا ظالمين او شفته او ايغا ما ارتي راسنها ما ارتي محوها العقا السودان قبيل ماها قالوا ما مقل مال وعوده قشره عبد الله قشره معولها قشره هل شغال مجرته وحاس ونونسنس وحاس لو كان هنا يلنا مش شقه قبيل ماها وحتى على ان من ظالمين gudoomiyaha ismaamulka Garissa ee dalka Kenya Nadiif Jaamac ayaa qabtay shir diraayid oo degdeg ah isagoo ka hadlay falkii lagu dilay dhowr dhalinyaro ah oo toddobaadkan ka dhacay magaalada Garissa deegaan ku yaala gudoomiyaha ayaa muujiyay sida uu uga xun yahay dhacdada isagoo sheegay inay wali baaritaan u socdo isla markaana sharciga la horkeeni doono cidda ka dambaysay dhacdadaasi waxaan ka hadalay maanta arimaha ka jiraan Garissa aad baan uga xumaanay shalay wixii ka dhacay waxaan u tacsiyeynaa ummadii familiyalkii laga dhintay aad iyo aad baan uga xunnahay arinta dhacday arimihii aan ku heshiinay inay dawladda ay maartay inay ammaanka sugto doontoon nimankii maartay arintan ka dambeeyeen dilkan ka dambeeyeen inay daba kacaan oo soo qabtaan meel ka keenaanbo meelay maranbo inay maartay inta muddo yar oo gudaheeda inay nimankaasayto la soo qabto dadkaasayto dad naga mid ma aha qabiil isku qabiil ma nihiin isku diin ma nihiin isku jinsi ma nihiin waana ku heshiinay arintan inay ahayn arin qabiil laga dhigo ay noqoto arin cadow kale oo maartay wadanka soo galay oo maartay rab inuu nagu soo duulay nabadgelyadeena wax u dhimiro marka saasaan ku heshiinay maanta arimaha kale aan ku heshiinay gobolka sheegay waxaana filaynaa in dawladda maartay arimaha dhulka qaasatan oo maartay dibkan keenay ayadana inay xal ka keento dhulka dawladda iskale dawladda xal ka gaari arintaas ay dhulka marka aniga waxaan ku darayaa ummadda maartay Soomaaliya maanta walaalaha isku xumaadeen inay saafiyaan inay isku samraan dilkaana dib ay keenin nabadgelyada ay sugaan sifaan nabadiyadii hore aan ku nooleen aan ku walanoona assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhinaca kale xilibaanka baarlamaanka dalka Kenya ku matala magaalada Garissa xilibaan deeqo Maxamed Barow ayaa goorsi horeysay waxa uu sheegay in ilaa hadda laba qof loo soo qabtay dhacdada walina ay socdaan baaritaano lagu guulgaarayo arintaasi waxa uu shacabka ugu baaqay inay isdajiyaan hadalka mas'uuliintaasi ayaa ka dambeeyay weerar qorsheysan oo lagu laayay dhalinyaro kuwaas oo arbacadii ka dhacay duleedka magaalada Garissa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya weerarkani ayaa yimid kadib markii koox aan la garan heebtooda ay wadada u galeen gaari ay la socdeen dhalinyaro arday ah kuna sii jeeday deegaanka lagu magacaabo huluqo xilbaan deeqo maxamed barrow oo laga soo doorto magaalada Garissa ayaa xaqiijiyay in dhacdadaasi lagu dilay ugu yaraan 6 qof oo uu ku jiro darawalkii gaariga ku waday dhalinyarada sidoo kale waxa uu beeniyay in arintani ay salka ku hayso aana qabiil wuxuuna tilmaamay inay tuhunsan yihiin in falkaasi ay geysatay koox shufta ah daawadeen intaasi waxa inoogu dhan wararka Afrika oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi daawadyaal taniintaan mar kale dib u kulmi doono waxa idinku dhaafayaa intaasi iyo nabadgelyo waxa mar kale idinku dooyaa Maxamed Salaad iyo stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London